بسم الله الرحمن الرحيم. magacayga waa Maxamuud Cabdi Dacar, ku nool Columbus, Ohio. Ana dadka mataqaana bartay maadada IT-da gaar ahaan computer science. Jaamacadeeda bachelorka waxaan ku qaatay dalka Hindiya, dan waxaan qaatay computer science, dan ka bacdi waxaan u wareegay network engineering qaybaheeda kala duwan. Waxaan qaatay Microsoft oo system administrator, dan waxaan sameeyay mataqaana computer network oo ah Cisco waxaan sameeyay CCNA, CCNP ilaa mataqaana CCIE, laakiin certificationada waxaan sameeyay CCNA security iyo CCNA router switch, dan waxaan sameeyay saddex certification ee CCNP, dan knowledge ahaan iyo aqoon ahaan waxaan u qaatay ilaa CCIE, laakiin examka ma aanan gelin, waana levelka ugu sareeya ee network engineering. waxaan jeclahay inaan barnaamijyo badan oga hadlano faa'iidada leedahay IT-da, qaybaheeda kala duwan, sida qofka mataqaana jecel inuu IT-da kusoo biiro, waxyaabaha looga baahan yahay inuu sameeyo, jaanisada hadda ka jiro mataqaana opportunity-da wadankan aan joogno oo Mareykanka ah, in aan mataqaana oga faa'iideyno dadka, iyo qiimaha iyo mataqaana qofka qiimo ku shaqeyn karo, certificationada u baahan yahay, waxaas oo dhan inaan qodob u kala qaadno ayaan jeclaa insha Allah taala. Anigu waxaan kusoo shaqeeyay computer mataqaana administrator, dan qaybta UN United Nations New Delhi uga soo shaqeynayay, dan waxaan usoo wareegay Mareykanka, dan waxaan shaqo ka bilaabay company la yiraahdo Comwork, kaasoo ahaa mataqaana company dhisa infrastructure-ka dhan ee branchiyada ee bangiyada. Project marka waxaan u lead gareynayay ku yaalo mataqaana gobolkan Ohio, Columbus, sida bangiga la yiraahdo Huntington, kaasoo ah in aan u dhisnay 1600 oo branch oo all the states ay ku leeyihiin oo dhan. waxaan kala shaqeynay mataqaana sidii branchiyada cusub ay iibsadaan oo kale aan ugu soo wareejin, sida ay waxay 100 ka gateen branches bangiga la yiraahdo American bangiga kale la yiraahdo mataqaana asagana sidoo kale First Myer. waxaas oo dhan waxaan kusoo wada darnay oon soo mataqaana immigrate ugu sameynay Huntington Bank, qaybaheeda kala duwan ee maaragtay branchiyadeeda all the states ku yaalo dhan. kabacdi waxaan bilaabay in aan company dhisno aniga group badan oo dhalinyaro IT ah in magaaladan Columbus, Ohio. aan aragnay inay baahi badan ay jirto mataqaana qaybta IT-da. xafiiskeena wuxuu ku yaalaa Columbus, Ohio, magaalada Columbus. waxyaabaha aan qabanana waxaa ka mid ah annaga sida networking-ka, serverada aan u build gareyno, cloud base hadduu ahaado, mataqaana waa voice-ka oo mataqaana telefoonada on dad badan hadda u gelin ilaa magaalooyinka mataqaana Ohio dhan hoos imaado. waxaan leenahay wax la yiraahdo data centers oo dadka ka kareyno, dadka raba inay applications waxyaabo ay sameystaan. waxaan build gareynay software, dadka software-da mataqaana waxaan leenahay group software-ka mataqaana developers noo ah oo noo sameeyo. waxaan mataqaana consulting ayuu u sameynaa dadka maaragtay small business-ka waxyaabaha u baahan yihiin iyo waxyaabaha ay mataqaana rabaan in ay kala kulmaan. waxaan sameynaa dhalinyarada jecel IT-da oo maaragtay ama certification soo qaata ama banaanka soo qaata ama gudaha, dan inaan training u sameyno si mataqaana real time-ka markay ay galaan oo kale in ay ogaadaan waxyaabaha maaragtay looga baahan yahay oo experience-ga, because markaa shaqo mataqaana aad bilaabayso waxyaabaha aadka dadka uga hor istaaga waxaa ka mid ah interviewga haddaad ka gudbin. interviewgan waxyaabaha ugu badan oo lagu weydiinaya waxaa ka mid ah technical skills haddaadan si fiican u garanayno oo mataqaana waxa real time-ka lagu shaqeynaya device-yada magacyadooda iyo cableska sida yihiin oo kale, sidii marka infrastructure-ka dhan iskugu xiran yahay, qaybabka ticketing-ka la isticmaalayo, monitoring system-yada loo isticmaalayo computer, haddii issue dhacaan mataqaana meesha laga bilaabayo iyo qaabka loo xallin karo, iyo mataqaana 7 layers qofka inuu si fiican u yaqaano isku kala qaadi karo. taasna waa mataqaana aadan oga caawinaa dhalinyarada hadda kusoo biirta IT-da. waxaan jecelnahay insha Allah taala hadduu leeyahay barnaamijyadeena soo socda in aan uga hadalno certificationada oo muhiimka oo mataqaana qofka u abuuri kara opportunity shaqooyinka, sida shaqooyin fara badan ayaa hadda ka banaan. haddaad suuqa IT-da fiiriso thousands shaqo waxa ka banaan oo mataqaana IT oo loo leeyahay dad maaragtay ka shaqeeyo. annaga community ahaan haddaan nahay maaragtay Soomaalida community-geeda mataqaana ama East Africa dadka soo jeeda oo kale, aad ayaan mataqaana oga maqannahay platform-kaas IT-ga. marka insha Allah taala waxaan jeclaan lahayn in mataqaana aan ka soo qaadno qaababku qofku maaragtay u bilaabi karo
waxyaabaha looga baahan yahay steebyadu marayo qofka oo maaragtay oo u baahan yahay inuu maro. waxaa kaloo insha allahu tacaala aan kusoo bandhigi doona barnaamijyadan soo socdo opportunity-yada iyo shaqooyinka bannaan iyo kuwa mataqaana aadka loogu baahan yahay, kuwii mataqaana aan loo baahnayn oo mataqaana waxaa jira certificationada badan oo laga soo tago hadda aan loo baahnayn haddaa haysata xataa hadda shaqo ku helin, iyo kuwa waxaa jira hadda mataqaana aad loogu baahan yahay iyo kuwo loo baahan yahay oo mataqaana iska 50-50. marka dadka insha allah u kala saari doonaa qaabkii maaragtay certificationadaasi waxaas u kala bici doonaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay. qofka maaha inuu jaamacad ka baxo maaragtay only qofka hadduu high school haysto wuxuu ka shaqayn karaa mataqaana certificationas wuu qaadan karaa, shaqooyin aad u qiimo badan oo mataqaana noloshiisa bedeshana wuu sameyn karaa insha allahu tacaala. taasna waxaan rabnaa inaan maaragtay kaga hadalno. waxaan kala hadli doonaa new technologyada cusub ee hadda adduunka soo kordhaysa, waxyaabay u kala baxdo, qeybaha mataqaana ay tahay waxaas oo dhan ayadana insha allah waan ka hadli doonaa barnaamijyadeena soo socda. kan insha allah wuxuu ahaan doonaa introduction iyo waxyaabaha aan damacsannahay inaan sameyno future-ka dambe ee maaragtay aan kaga hadli doono maaragtay technologyada iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay iyo faa'iidooyinka u leedahay as a community ahaan, as a mataqaana dhalinyaro ahaan maaragtay dadka jecel maaragtay IT-da inay kusoo biiraan. aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. tan iyo kulanti dambe insha allahu tacaala. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.